gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Naasir Cali Shire oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xarunta baarlamaanka Soomaaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xisaab xidho badan oo ay sameeyeen kuna ilaalinayeen hantida qaranka ee la musuqmaasuqay, taasi oo gashay mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii madaxweyne Siilanyo, isagoo sheegay in isaga iyo guddidiisuba ay ka guteen waajibaadkooda shaqo. Dhanka kale, waxa uu Naasir Cali Shire sheegay inay tageen gobollada Soomaaliland ee Togdheer iyo Buurame si ay indhaha uga soo qaadaan meelahaasi sida ay u shaqaynayaan. Ugu dambeyntiina, wuxuu Naasir Cali Shire ka warbixiyey sababta dhabta ah ee ka dambeysa xilka qaadistiisa, waxaanu yidhi: runtii aan u qaabilsanahay golaha arrimaha ku saabsan ilaalinta hantida qaranka iyo inaan ku dabagalno miisaaniyadda qaranka oo golahan ansixiyo inay u baxday si loogu talagalay. waxaa hore noogu yimi intii aan gudoomiye ka gudan xisaab xilkii 2014 iyo 2015 si fiican baanu xilka u galnay. waxaan ka sameeyay public hearing, waxaan isugu yeelnay dhammaan cid kastoo ay khusayso labada xisaab xid. anagoo ka gudinay waajibaadkayga baanu shir weyn ku qabtay golaha. waxaan ka gaarnay runtii guulo waaweyn oo markaa ahayd in xisaab xidhadani aan ahayn kuwii standardkii caalamiga ahaa, in wax badan laga bedelo. meelo fara badan baan wax ka tusnay. waxaa ka mid ahayd xisaab xidh loo yaqaano khasnada dowladda oo lacag badan lagu shubi jiray oo aan la garanayn meesha ay ku socoto, oo iminka tiid dowladda cusub ay furtay ka saartay. waxaa ka mid ah talooyinka ka soo baxay xisaabxidhadii 2014-kii. sidiisi la mid ah waxaa noo timid xisaabxidhkii 2016-kii. xisaabxidhka runtii ka guud ahaan waajibaadkii qaran iyo gole aan lahayn baanu ka gudanay. waxaanu dooranay madaxyo gaara oo ilaa lix madax aha oo ah meelaha madaxyada lacagaha laga saaro. waxaanu runtii dalbanay oon ka dalbanay muxuu ahaa meelaha hanti dhowraha guud iyo xisaabaha guud in naloo soo saxo oo naloo soo sheego lacagayooga xisaabaadka ku jira halkee ku baxeen. waxaa naloo keenay runtii magacyo iyo mashaariic ay la madaxyadaas ka baxeen. waxay gashay dad mas-uuliina iyo dad kale oo caadiya iyo shirkado ayay gashay. annagoo waajibaadkaygii qaran gudanayna baanu golaha u soo bandhignay markaa xisaab xilkii oo markaa warbixintiisii oo dhammaystiran oo aan ku soo qornay waxyaabaha ku duugnaa xisaab xilka. waxaan kaloo soo bandhignay talooyin aan isla qaadanay hanti dhowraha guud oo ahaa in xisaab xidhaha soo socda wax weyn laga bedelo, oo halkan iminka waqtiga badan juhdi badan ay qaadanayso in la hawl yareeyo oo la soo saaro masalan maxaa sanadkaa dhismay qandaraaska ku bixiyay magacyadoodii iyo kharashku baxay maxaa kaloo ka mid a masalan haddii la duno maxaa ugu yar xataa buugaagta sanadkaa la isticmaalay nabaradoodii oo dhammaystiran in la soo qoro oo ay noqoto wax markaa dee xisaab xidh dhammaystiran. talooyinkaana waan runtii waanu isla garanay hanti dhowraha guud waanu ku qornay golaha ka dooday dabeed waa la ansixiyey. dabeednasaa ula socotaan qaylaa ka dayaantay Soomaaliland inteeda badan halkii kagamaanaa hadee marka muddo ka soo wartay cadeymihii aanu haynay baan bad ka soo dhignay oo ku saabsanaa runaantii meelo fara badan oo haddaan wax ka soo qaato jeelkii magaalada Buurama oo qabi aha oo shirkadii dhisay aan sheegnay magaciidii iyo lacagtii qaatay oo aan sheegnay muxuu garoonka shulac ee magaalada Hargeysa ku yaala lacagii waa lagu qaatay isagoo weli qabyaa waayo guddi safar bay ku tagtay. waxaanu ku hadalnay mee waxaan meel ka keenay meelaha qabyan saana anaga indhahaaga ku arnay waxaan ka soo bilownay gobolka Buurama ilaa iyo gobolka Togdheer waan tagnay saan indhahaaga ugu soo arno meelahaas si u shaqeynaya warbixin badan baan raadinay. dabeedna warbixinta hadda ku celmaayo waa tii golaha hadii aan ka sheegay iyadoo dhammaystiran waan heli karaysaa xataa iyo taala markii dambe faahfaahin badan baan ka bixiyey arrinta dhacday ku saabsan oo meelo badan baa laga wareysay sidii ay guddidu u shaqeysay iyo natiijooyinka ay soo saartay. intaasi markay dhacday shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ugu caansan Soomaaliland Daabshiil ayaa wuxuu ka bixiyey cudur waxa loo yaqaano cabasho ku saabsan in meelihii laga xusay halkan in aanay saarto ahayn. taas run ahaantii ka guud ahaan anagu waan ka fadhiisanay waan isla eegnay waxaan garanay maadaama go-aankan oo go-aan gole noqday uu soo baxay inaan wax laga daba odhanaya inaanan jirin. guddoomiyaha golaha wakiilada baasha ku muuqancin isaga ayaa shirkada qaabilay, isaga ayaa la fadhiistay, isaga ayaa ku qanciyay markaa inuu wax la qaban karo. markii dambena wuxuu kala xaday guddida lafteeda buu kala xaday laba xubno oo guddida ka mid ah oo iminkan weli guddida sii jooga ayaa ku muxuu ah isag fadhiisiyey
whatever wax kasta ku heshiyaan ama wax kasta iga dhuxul ha maraan waxay soo saareen hadal ay warbaahinta kaala tiba ka maqsheen annagu waan ka jawaabay inaan go'aankaasi aanu saxayn ma hadii golo go'aan golo saaray wax xalmarin la yiraahdo institution dowladeed xal ma bixiyo waxa weeye shaqa taala shaqa lagu kasay qaanun iyo lagu kasada tiiba makamka la baalmaray makanagu ka gudaha ka gudoomiyahan iyo ragayga waxaan sheegay inaan waxaas aanay saxayn dabadeedna waxa ku xigtay in marka gudidii aan gudoomiyo ka ahaa in marka aniga keliga inta laga soo dhex baxo laahdo gudi waan ka bedelay waxaan la ii bedelay gudida gaadiid ka yahay hawlaha gudi marka anigu waxaan ummada reer Soomaaliya sheegayaa in ahay nin aqoon leh professor jaamacadka waxa loo yaqaan principles lama badiile isla markaana harana waxaan saa gudi dhaqaalaha qayb weyn ka soo qaatay ka soo shaqeeyay dadka wada garanayaan gudida waan yahay shif ficil suntiya aniga Obama waan igi bilownay wax badan ka qabanay waxaan doonayaa waxaad moodaa inaydan maad aad u daawanin tafaasiisha faraha badan ka bixiyay mar walba gudini waxay soo jeesay waa eedeymo oo ku duugnaa xisaab xilki 2017kii ciday u taalo in marka qofka xukun maxkamadeed u ridi kara waxay waa hay'adaha garsoorka ee qaranka iyaga ayay u taala inay baaraan oo ka wardoonaan waan la kulanay hay'adaha qaranka xilaliyaha guud iyo hay'adaha guddoomiga yaanay waxaan imika wadeen tafahumkii hawshan lagu gelahay ayay ka bilaabeen xilaliyaha guud wuxuu sheegay inuu hanta dhowraha ka sugaayo inuu isagu soo sheego halka muxuu ahaa uu rabo inuu abaaro hanta dhowraha guud mana waan ka hadlay isaga laga sugaayay imika waajibaadkiisa qaran inuu guto marka saasay imika qofku ma aha ilaa inta la cadeynayo oo maxkamadda taagayo waa eedaysanay asilaadda guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayuu ku aaneeyay inay ahayd musuqmaasuqii uu ka soo gudbiyey xukuumaddii hore ee Siilaayo iyo sidoo kale shirkadda difaaca weyn ee Daabshiil Axmed Daahir Nuux Nasabka Telefishinka Badcas 24 TV Hargeysa.